سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلانت وعن ونكسن دا وضيا قضا بداد وراركينا كم غلي دونتان وحاكم إذا dagaalada culays soo faraha laga gubtay ayaa ka soconaya gobolka Oromia oo u dhaxaya ciidamada dawladda Itoobiya. Dagaalyahanada oo weelalay taageerada aadka u balaaran ka haysta dhalinyarada deegaanka Oromada iyadoo dagaalku ku sii fidayo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada. Jamhada walaal ayaa sheegtay ciidamadooda inay gacanta ku dhigaan saldhigyo aad u waaweyn oo laha militariga dalka Itoobiya weelana dagaalku ka soconayo. Degana aad u tira badana jamhada ola ayaa garab kaleysa ama taageero aad u buuxda kaleysa dhalinyarada qeyra loo yaqaan ee hoggaanka u hayo Jawhara Muhammad. Sidoo kale Jawhara Muhammad ayaa la sheegay in ciidamada dawladda federaalka Itoobiya ay baadigoobayaan si ay markana xabsiga ugu dhaadhiciyaan. Jawhara Muhammad ayaa ka qayb qaatay xafladii iyo subaxyadii waaweynaa ee ka dhacay gobolka Oromada iyadoo Jawhara Muhammad uu dhawaan ka soo dhex muuqday muqaal subax aad u weyn lagu dhigay oo dhalinyarada qeyra uu Jawhara uu ka mid ahaa iyadoo halkaas la sheegay Jawhara Muhammad inay dawladda Itoobiya ay ku wargelisay in Jawhara xabsiga loo dhaadhicinayo iyadoo la sheegay ilaaladiisa qayb ka mid ahna in xabsiga loo dhaadhiciyay. Gobolka Oromada ayaa siyaasadu aad u cakiranta iyadoo gobolka ay dagaalo culusna ka soconayaan. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka Jawhara Muhammad iyo Bagala Garba ayaa olole siyaasadeedkooda gobolka Oromada si ay dhalinyarada gobolka Oromada ay markana abaabul weyn ugu sameeyaan. ciidamada huwanta ee dagaalka xoogan kula jira xoogaga TPLF ayaa isku sii ballaarinaya deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan xuduudda gobolka Tigrayga. ciidamada huwanta oo hogaaminaya militariga dalka Itoobiya ayaa wacad ku maray inayna marana dagaalka kini doonayna ilaa gacanta ku dhigaan magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigrayga ee xarunta u ahaa madaxda waaweyn ee xoogaga TPLF masraakiisha ugu sareysa TPLF ee hoggaanka u hayaan Gabrasiyor Gabre Makaayeed Geta Jawreda iyo saraakiil aad u tira badan oo fariisinkoodu yahay magaalada Mekele. ciidamada dawladda Itoobiya ayaa sheegay inay jabkii abid ugu cuslaa gaarsiiyeen xoogaga Tigrayga ee dhowaan sida xoogaha looga saaray gobolka Wole ee deegaanka Axmaarada dagaalkuna uu ku sii fidayo deegaanada u ballaaran oo ka tirsan gobolka Tigrayga. sidoo kale xoogaga Tigrayga ayaa warar aad u culus ku qaaday ciidamada Eritreyaanka ee ku sugan xuduudda gobolka Tigrayga ama deegaanada Barma iyo Rama. Tigrayga ayaa sheegay dagaalkooda inay u jeeyeen dhanka iyo dalka Eritreya iyadoo ciidamada Eritreyaanku ay muddo dheer dabar jabin aad u ballaaran ku hayeen xoogaga Tigrayga dagaal culusna ay ka wadeen xuduudda gobolka Tigrayga. hase yeeshee xoogaga Tigrayga ayaa sheegay dagaalkooda inay u jeeyeen dalka Eritreya oo caadaysan bay dhahayeen markasta xoogaga Tigrayga cadowgooda ay saayaan inay garab weyn siiyaan xoogaga cadowga Tigrayga ama dhabarka ay ka jabiyaan ciidamada Tigrayga iyadoo ciidamada gaarka ee Tigrayga ay u sii qulqulayaan xuduudda gobolka Tigrayga iyo dalka Eritreya. sidoo kale deegaanka Cafarta dagaalo ayaa weli ka soconaya u dhexeeya xoogaga TPLF militariga dalka Itoobiya oo saaxiibo badan ay garab siinayaan iyadoo dagaalku uu ka soconayo deegaano aad u ballaaran. militariga dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay xoogaga Tigrayga deegaano ka qabsadeen ku tirsan xuduudda iyo bartamaha deegaanka Cafarta oo maalmihii la soo dhaafay ay ka soconayeen dagaalada culus. sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada abaabulkiisa xoreynta dalka Soomaaliya guud ahaanba looga saarayo xoogaga argagixisada ee sida weyn uga dhaqaaqa dalka Soomaaliya. koonfurta Soomaaliya ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ay bulshadu samaynaysay ciidamada dawladda si gabi ahaanba xoogaga argagixisada looga xoreeyo dalka Soomaaliya Soomaaliya oo nabad ahaana loo gaadho iyadoo ciidamada dawladda Soomaaliya iyo dhalinyarada sida weyn uga garab dagaalamaysa ay deegaano horla ka qabsadeen xoogaga argagixisada. xoogaga argagixisada oo jab weyn ka soo gaadhay dagaaladii maanta ka dhacay koonfurta Soomaaliya. qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeenna ku eegayna. taariikhdu waxay ku beegan tahay 4 bisha 10aad 2022.
حدين اوغلا قلا وراركين يوفا فا سن قبل كا ارمالا وحاكا سعرية دقال لادو علوسة ودحية اذا مدى دولادة يتوبيا دقال يهانا دا اوان الافا تاقر ادا اد كو بلانا كاشتا بلشادا ارمالا دقال كان ايا كا سعرية دقال نادو بلانا نو قبل كا ولغا وغيقا شو وبرتماها قبل كا ارمالا ايا دا يحوققا اولا الشغان جب ادو علوسين جارسيان اذا مدى دولادة يتوبيا دقال كنا وكسي فدا يدقال نهر لي sidoo kale jawhar muhammad oo aha gudoomiyaha dhalinyarada qeyro ayaa la sheegay in ciidamada dawladda Itoobiya ay baade goobayaan muqaal u dhawaar jawhar muhammad ka soo dhax muuqday dhalinyarada gobolka Oromada ay kacdoomo ku sameeyeen ayaa la sheegay jawhar muhammad inuu abaabulkaasi asagu ka dambeeyay iyadoo la sheegay ilaalada jawhar muhammad qayb ka mid ah inay dawladda Itoobiya xabsiga u dhaadhicisay jawhar muhammad oo sida la wadoogsan yahay ba aha hoggaan qoomiyadda Oromada ay aad siyaasadiisa u aaminsan tahay ama dhalinyarada da qeyra loo yaqaano ay taageero weyn u hayso si weyn ay u garab taagantahay ayaa la sheegay in markala dawladda Itoobiya ay warsareyso si ay xabsi ugu dhaadhiciso ayadoo xaaladda siyaasadeed ee gobolka Oromada aad u kacsan tahay dagaalo culusna ay ka soconayaan siyaasiinta mucaaradkuna ay kulamo xasaasi ah ka wadaan oo bulshada ku kasbanayaan ciidamada hoggaanka dawladda Itoobiya ay hoggaaminaysa ayaa duulaha weyn ku sii ahaa gobolka Tigrayga ayadoo dagaalo culusi ka soconaya qoyiga Tigrayga ama xuduudda deegaanka Axmarada iyo Tigrayga ciidamada dawladda Itoobiya ayaa wacad ku maray inay marana dagaalka hakiin doonin ilaa ay ka gaaraan magaalada Mekele oo ah ujeedadooda koowaad inay gaaraan ay ku sugan yihiin xoogaga ATB madaxdooda ugu sareysa ee Gabrasiyon Geta Joosefa iyo saraakiil aad u tiro badan oo aasaasiyaasha ATB faxaruno ahaa dagaalka gobolka Axmarada xuduudiisa ka soconaya ayaa la sheegay inuu aad u xoog yahay iyadoo dawladda Itoobiya ay halkaas gaarsiinayso kumanaan askari gobolka Anfarta wali waxaa ka soconaya isku dhacyo u ballaaran ayay xogaga Tigrayga guulo waaweyn ka sheeganayaan dagaalka ka soconaya deegaanka Anfarta ayna sheegeen deegaanada u ballaaran inay kala wareegeen xogaga ay hoggaaminayaan militaryga dalka Itoobiya xogaga Tigrayga ayaa dagaal xoogan ku qaaday dalka Eritrea ama xuduudda u dhaxaysa Tigrayga iyo Eritreaanka ayadoo maalmihii la soo dhaafay militaryga dalka Eritrea oo xuduudda dheer ee baadhami u dhaxaysa xuduudda gobolka Tigrayga uu si weyn uga dharaaqay taangida iyo hubka culusna lagu soo daabulayay ayay TBLF ciidamada ugu tiro badnaa u sii daabulaysa xuduuddaasi si ay ciidamada Eritrea gabi ahaanba uga sifeeyaan baa la yiri xuduudda gobolka Tigrayga dagaalka u dhexeeya Eritreaanka iyo Tigrayga ayaa aad u culus ayadoo Tigrayga ay ku hanjacoonayaan inay Eritreaanku dhabarjabin aad u ballaaran ay ku hayaan xoogaga TBLF militariga dalka Soomaaliya iyo dhalinyarada kacdoon wadayaasha argagixisada si uga weyn dagaalka ugula jira koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay guri aabid ugu ballaarnaa inay ka gaareen xoogaga argagixisadana ay ka xorayeen deegaanada aad u tiro badan oo ku yaala gobollada Hiiraan iyo gobollada Shabeelaha dhexe dagaalada culus ayaa ka soconaya koonfurta Soomaaliya oo lagu doonayo xoogaga argagixisada inay gabi ahaanba dalka Soomaaliya lagaga xorayo iyadoo dawladda Soomaaliya ay horkacayso kacdoonkan looga soo horjeeday xoogaga argagixisada ee lagu doonayo gabi ahaanba dalka Soomaaliya in lagaga sifeeyo tan iyo kulanti dambe wacan salaamu alaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu.